السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وناكسن اخيارتنا داوري ساي إذل كيمبا ميلكس توال جوكتان كسور دوادا برنامج كي نيهبين نمو مانتا ومالين نمو خميسة تاريخ دونا واللبادة نوفمبر سنة كالباكوني سدحي لباتن برنامج كي نواكي لبات يدو برنامج كي كوريي وآدو حيث بدن عاد كي لكرتو يوتيوب كي فيسبوكا واتاي برنامج كينا فيد نمو وحان إذن كوغاه يا قدباء أدو حيسا بدن برنامج كان كيكو ري يوحي نو تشوكتي حالات دو إناي دين دين تاي هل كي أغو حميد أي مري سي دقال عرس نأو سعودي لبادو قلوبا وحي كور سوغيين أفايين ندودا حماس يو إنتا كوفايل كا وحي سوغيين أبو عبايدا إنو كاه الله وحي شلاي يمانتا دعاي وليبا دقال كا عرس يمانتا دعاي شلاي وحساسا مدعين halka Israa'il iyo jamaacadeedana ay ka warsugeen agaari ninka la yiraahdo oo hafayeenka militaryga ciidamada Israa'il labadiiba haday soo hadleen nin walba waxba u sheegay wixii ay sheegeen waa idii haya Abu Ubayda ayaa aad uga hadlay wixii ay gubeen wixii ay baabiyeen wixii ay qabteen halka agaari uu si dulmar ah u hadlay haddaba sheekada iyo waxa ay ka hadleen iyo halka hadda ay marayso jasiira qariidadii ay caawa ka sameysay ayaan idiin soo gudbinayaa dagaalkii maanta sida uu ku dhamaaday ayaan idiin hayaa waxyaabaha kale aan barnaamijka idiin kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qodobo kale oo ay ka mid tahay joornaalka weyn ee Mareykanka ee la yiraahdo Wall Street Journal ayaa qoray in kooxda Ruushka ee la yiraahdo Wagner ay gantaalaha lagula diriro diyaaradaha siinayaan Hezbollah xilli barito la filayo inuu hadal jeediyo hoggaamiyaha kooxda Xisbullah Sheikh Xasan Nasrullah kaasoo hadalka uu jeedin doono muxuu noqon doonaa caawo dhan adduunyada laga sheekeynayo haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo qodobo kale safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online waata kula tooraxsan xiyaarsana daawanaysa idilkiinba meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaan ku bilaabayaa tirada ciidamada Israa'iil ee dhintay oo sii kordhaya barnaamijka kii koray markaa ka hadlayay waxaa la yiri markiiba laba xabo bisa lagu daraa laba ku darsoontay sababtoo ah xalay waxay loo joogtay 16 maanta markii aan soo barnaamijkii ugu horreeyay waxaa yiri mar walba laba ku dareen meeqay noqoto 18 aan isugu kaana dambeysay 2 saac ka hor 3 saac ka hor barnaamijka soo geliyay hadda Al Jazeera waxay keentay wixii cusbaa ciidamada militariga Israa'iil waxay sheegeen tiradu inay 20 noqotay laba lagu daray marka barnaamij kasta laba lagu darayaa haddaba aad ii tuso Al Jazeera warbixin ay sheekada ka qortay haddaba telefishinka Al Jazeera goor dhow wuxuu qoray tirada ciidamada Israa'iil ee lagu dilay dagaalka Gaza waxay kor u dhaaftay waxay gaartay 20 ciidanka ixtilaalka ama gumaysaha Israa'iil waxaa sida la sheegay ku kordhay oo la dilay 2 ka mid ah ciidamadiisa kuwa dhulka ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay caawa tiradana marka waxay gaartay ilaa 20 primarka soo noqono 22 laba le waay ayaga labo xisaabta laba le lagu wada waay marka xisaabtaas 20 ka ah ma wasiirka ka ooyshiisay arimaha wasiirka waxa la yiraahdaa xaaladaha degdega ah dhawaana la magacaabay Israa'iil maru ilinta ashan waay maru faruur ya qaniinsado maru waxa jira ka hadlo wariyash way yaabeen haddaba aan idin tuso Al Jazeera oo warbixin ka qortay wasiirkan waatay Al Jazeera waxa leedahay Gantz wuxuu sheegay sawirada la soo qaaday dagaalka ka dhacay Gaza
waxay nagu sameeyeen oo yiri xanuun ilinteena daadatay wuxuu soo kala sheegay markii ay arkeen indhahooda ay saareen ciidamadoodii oo dhulka ku daadanaya waxa dhahaya wasiirka xaaladaha degdega Israa'iil ay leedahay Aljazeera ayaa warbixintan qoreys Aljazeera waxa leedahay marka wasiirka Israa'iil ee xukuumadda arrimaha degdega Benny Gantz ninkii la yiraahdo wuxuu ka hadlay dhowr arrimood arrinta koowaad wuxuu yiri sawirrada ka imaanaya goobaha dagaalka xanuunay nagu beereen ilinteena way daadiyeen markii aan aragnay ciidankeenii ka mid ahaa ciidamada ugu qatarsan ugu tababarka fiican ee la yiraahdo Jafcaati oo dhulka ku daadanaya waxa soo kale aanu la yaabnay Nimr oo maartay waqtiyo adag maraya waxuu yiri waxaan maraynaa waqtiyo adag oo dhibaato ah laakiin hadafkeena iyo ujeedadeenu waxa waaye Gaza inaanu meel ku hubsano oo aan saarno iyadoo dhibaatooyinkaas oo dhan nagu dhacayaan way wasiirka xaaladaha degdega wuxuu leeyahay dhibkaasaa jira ilinta waa cishan weyn ilinteenu maaratay waa cishan weynay waa murugoonay markii aan indhahayni ku aragnay ciidankeenii kuwii ugu qatarsanaa oo dhulka ku daadanaya itneen miya marka laba miya labo wasiir qaylinaya suuragal miya ay leeyihiin wariyaashu waxay leeyihiin suuragal maa meesha wax kala ku aasan maxaa kaloo meesha ku jira wasiirka waa arkaysaa sawirkiisi waa aragteen suu u caraysan yahay u faruur yaqaniinsanayo dhibaatada iyo dhaawaca soo gaaray halkaas ayaa ka dareemaysaa way Hagari iyo Abu Cubayda warkoodii waa noo soo socdaa nin walba wixii uu ka hadlay caawa oo la taxliiliyey xaaladda dagaalka iyo qariidadii Jasiira caawa meesha lagu kala nastay dagaalka hadda meeshu joogo waa noo soo socdaa laakiin waxaan rabaa inaan warbixin yar oo goorna soo dhacday ka hormariyo waatay Aljazeera waxay leedahay marka joornaalka weyn ee waddanka Mareykanka ka soo baxay la yiraahdo Wall Street Journal wuxuu leeyahay kooxda Wagner ee waddanka Ruushka waxay siinaysaa hanaanka difaaca cirka ama gantaalaha difaaca cirka ayay waxay siinaysaa Hezbollah marka Wall Street Journal waa joornaal weyn arrimaha siyaasadda taxliiliya Mareykan badan ku xiran sirdoono badan ku xiran wuxuu leeyahay waxay ogaadeen mukhaabaraadka ama sirdoonka Mareykanka inay sheekadaas socoto laakiin waxaa la isweydiinayaa ma siiyeen macnaha ma u gacan geliyeen oo ma haystaan hadda Hezbollah hubkaas mise hadda loo wadaa marka wuxuu leeyahay Wall Street Journal waxa aaminsanahay inaan weli la siin saraakiisha Mareykanka waxay leeyihiin inaan weli la siinin laakiin qorshihiisi ismada uu dhamaaday taasna marka waxay ku keenaysaa gobolka dhibaato marka iyadoo laga hadlayo Ruushka iyo Wagner iyo meesha inay ku soo xididaysteen oo soo galayaan Mareykankina uu tagay diyaaradihii iyo maraakiibtiisa ay ku sugan yihiin xaaladda marka waa loo yaabaa gobolka dadka marka wax taxliiliya waxay leeyihiin sheekadan waxa cirka ay aadi doontaa Barito bari salaada Jimcaha kadib waxaa la sugayaa inuu hadlo wadaadka hoggaamiya kooxda Hezbollah Hezbollah 10 jeer ka awood badan tahay Hamas 2016-kii ayaa Israa'iil waxay gumaysan jirtay koonfurta Lubnaan dagaalkan oo kale inta ku qaadeen oo dhagaha la iska garaacay taangiyo badan laga gubay Israa'iil ayaa Israa'iil gacmaha taagtay weena ka baxday Lubnaan saasaa lagu dhameeyay heshiiska saas ku dhamaaday Hezbollah waagaas ilaa hadda marka way jiraan marka waxaa leeyahay Hezbollah waxay 10 jibaar ka awood badan tahay Hamas Hamas iyo jihaadul islaamida reer Falastiin iyo xataa way marti gelisay ayadii la joogaan galabta ugu dambeysay Jasiira waxay lahayd gantaalo ay kooxda Hamas ay joogta Hezbollah iyo wiilasha la jooga Hamas ay soo rideen aa ku dhacay meelo kamid ah Israa'iil marka Barito hadalkaas ujeedin doona wuxuu noqon doonaa Allaah yaclam laakiin waa la sii qiyaasayaa labay mid noqonay
inuu digniinka madambaysa Israa'iil siiyo u yiraahdo ilaa waqtigaas waa inaa ku joojisaan weerarka dhulka hadii kale annagana halkaan aan ka bilaabaynaa. Waa kow. Midda labaad, horaa idin kugu sheegay sheekadan, inuu yiraahdo dagaal maftuuxa, dagaal furanaan ku dhawaaqnay. Hadda maalmahan oo dhan barnaamijyahan ka sameeyey, intii ila socotay waa ila socotay, waxay weerarayeen wixii xuduudda ku yaalay oo kaameraha dhan waa burburiyeen, wixii kaamerooyin iyo alteena meesha ku yaala waa burburiyeen si ay ugu diyaar garoobaan xarb maftuux, waxa la yidhahda dagaal furan, inay soo galaan. Marka wadaadkaas warkiisa Brito ayaan ka hadli doonaa adduunyada oo dhan hadday laga hadlayaa. Wadaadka wadaad caadiya maaha, marka wuxuu sheegi doono halkaasaa laga ogaan doonaa. Waaye waxaan galaynaa marka labadii afhayeen wixii ay kala sheegeen. Afhayeenka ciidamada militariga Israa'iil aan ku horumarinaa. Waaye haddaba Aljaziira oo warbixinada isku soo aruurisay ayaan annaguna kasoo xiganaynaa. Afhayeenka militariga waddanka Israa'iil Daniel Hagari ninka la yiraahdo waxa uu sheegay inay garaaceen cadowga, sida uu hadalka u dhigay, ayna ku duqeeyeen rasaas awood leh, waxaan ka garaacnay dhulka, cirka iyo meel walba. Ciidamadeennu wuxuu kaloo yidhi waxay dhammaystireen hareeraynta magaalada Gaza, waxaynu diiradda saaraynaa inaynu ka takhallusno Xamaas. Askarta naga dhimatay tiradoodu waxay gaaraysaa, laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar markii howlgalku bilowday ilaa maanta, 375 askari. Wuxuu sidoo kale ka hadlay abaanduulaha ciidamada Israa'iil in uu markaa booqday uuna sheegay inay diyaar u yihiin in ay markaa dhinac kasta Israa'iil ay iska difaacdo oo ay la dirirto Xamaas. Dhinaca kale, Hagari wuxuu sheegay xabad joojin inaysan hadda miiska u saarnayn, miiska inaysan u saarneen wax xabad joojin la yiraahdo oo Israa'iil shaqadeeda ay sii qabsanayso. Marka dhowrka arrimood ayuu ka hadlay ninka la yiraahdo Hagari. Marka dad waxaa jira muxaliliin ah, muxalil askari, muxalil siyaasi aa jira, dadka wax falanqeeya, mid militariya u falanqeeya, mid siyaasadu falanqeeya, waa dad wax bartay. Marka dadka wax falanqeeya ayaa Aljaziira marka waxay weydiisaa muxalilka siduu u arkay ninkan hadalkiisa. Marka dadka muxaliliinta waxay ka hadleen Hagari hadalkiisa, waxay dhaheen saaxadii dagaalka maba ka hadlayo ninkan. Meeshii xabadda ka socotay oo laysku jilbaha laysu aastay oo dhagaha laysaga garaacay warkeeda laga rabay, taliyaashaasaan dilnay, waxaasaan soo qabannay, horumarkaasaan gaarnay, magaaladiiyaan kala jarnay, labaan u kala qaybinay, saan meeshaan ninkan wuxuu nagu mashquuliyay, dhaheen dadka wax tacliiliya, wax guuduu nagu mashquuliyay. Tirada guud askarta naga dhimata waa intaas, abaanduulaha ciidamada meesha tagay, Xamaas waa ka takhallusi doonaa, xabad joojin wax la yiraa ma jira. Marka waxay yidhaahdeen warkiisu waa wax guud, waa wax guud, dadkana wax guud ma rabaan. Adiga hadda idaawanayo wax guud ba rabtiin, waxaa rabtiin maanta maxaa layska dilay, xaggee la kala qabsaday, yaa adkaaday, yaa sargaal laga dilay, dadku adduunka oo dhan marka waxaasay rabaan. Marka ninkaa marka waxaa la yidhi saasuu ahaa. Wax yar kadib marka Abu Cubayda iyo ninkan habeenkii ayaa la sugaa, dadka labada dhinacba way sugayaan, ma fahmi, qoladan waxay sugayaan Hagari Israa'iil iyo xerteeda, Xamaas iyo xerteedana waxay sugayaan Abu Cubayda. Marka Abu Cubayda marka wuxuu ka hadlayaa asaga wax guudan iga dhaaf uu leeyahay, nimankaan dagaalaana dhex mari doona, wallaahi midda aa ku dhigna ma jirto, lixaa gubnay, xaggaa uga soo baxnay, jiiradaasaa ka nimid, halkaasaan qabannay, intaasaan soo qabannay, kan wuxuu ka hadlaa saaxada fagaaraha wixii ka dhacay. Marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah, marka laysbarbar dhigo ninka fagaaraha ka hadlaya, fagaarahaasaa ku sarreeyley, kan ka warwareegana hadda aragtid fagaaraha banaanka ku jooga. Marka Abu Cubayda muxuu yidhi, aan marka warkiisa galno, Abu Cubayda waa tahay, Abu Cubayda
وحو كهدلي دورا ريموت الجزيرة عوان كيدي بوحي وردكتي أبو عبيدة وحو يري وحان بربرني قوتادة تانجية دا إسرائيل مركا تربضان أو أسكرت عدوغ أهنا وان دلني أي عوان وردكتي أبو عبيدة سيدا يري لذاي مركا وربحين تجزيرة ويسي سعطوح لذا أبو عبيدة أفاينكا كوحدك تايب القصام وحو كهدلي ساقونا دور غضب قضب كواد مجاهدين تا وحي سيوضان دفاع اي وجران اني اسكعا بيان اذا مدى كميستها اي دور لنع كسو ويرارية او ويرارة كسو قاضية قضب كالبادو كهاللي وحواي وحان بربرني كتيبادا اما قوتادا ليرادو قوتادا دباباتك اما تانجيادا ايان قبي اهان بكتخلصني وحو كالو شاقي وحان dhaawacyo u geysanay ciidan fara badan kuwa kalena waan dilnay oo ciidan badan ka laynay u leey Abu Ubayda wuxuu leeyahay waxa noo suura gashay inaynu qaybta dambe ee gadaale uga soo degno ciidamada oo aan ku sameeynay weerar rugaal celin ah aan ku sameeynu leey meesha gadaale ayaan uga nimid macnaha gadaal ayaan uga soo baxnay halkaas ayaan maartay aan weerar culus ugu geysanay wuxuu sidoo kale Abu Ubayda ka hadlay wuxuu sheegay baabuurka weyn ee beebaha ee qaada askarta oo ay Israa'iil u baxsatay shabeelka adduunyada midka ugu fiican ee beeba ah oo qafilan ee askar lagu qaato ayaa lagu macneyn jiray markii hore wuxuu sheegay in uu ciqaab kala kulmay ee gantaalahooda garabka laga galo Al-Yasin iyo Kornay waxaana uu sheegay inay ka burburiyeen wuxuuna ugu baaqay shacabka Israa'iil in beenta loo sheegayo ay taamidan waxba ka jirin dhimashada wiilashooduna ay inta ka badan tahay dhaawacuna inta loo sheegay ay ka badan tahay baabuurtii loo sheegi jiray inay Israa'iil ku faanaysana ay ku ciqaabeen gacmahooda oo ay ku burburiyeen wuxuu sidoo kale Abu Ubayda sheegay waxaan fulinay weeraro sida uu sheegay galabnimadii maanta waxaan toos u beegsanay gawaari iyo taangiyo weerar nagu ahaa wuxuu yiri lix taangi ayaan gubnay laba baabuur oo kuwa askarta lagu qaadana waan gubnay waxaa sidoo kale aanu burburinay bahal la yiraahdo jaraafaad ama baalka ka tarabiilka oo kala waa askartu isticmaalaan si ay wadooyinka miinooyinka iyo waxa lagu aasay dhagaxyada ay isaga qaadaan waxa uu sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay iskaga caabinayaan waxana uu yiri waxaynu wali haysanaa awood aynu iskaga caabin karno oo cashar ugu dhigi karno ciidamada Israa'iil marka labadii sheegashaba Al Jazeera sidaasay noogu soo gudbisay annaguna dee waa dhageysanay nin walba wuxuu u arkaa marka isagay u taalaa asaga qaadanay waxaan ku soo gabagabeynayaa marka Al Jazeera qariidada samaysa maalinkii iyo habeenkii qariidada waxay ku tacbiirisaa wararka ay hesho sida arkaysaan Al Jazeera wali waxay leedahay wadadii maanta ay tageen ciidamada Israa'iil way dhaafi waayeen awooddoodu waxay tahay ay rabaan inay la isku furaan oo magaalada Gaza ay dhexda ka kala dhuftaan marka waxay leedahay iska caabin xoog la dhacday meeshii wadadii kale ee Shaarir Ar-Rashid oo hadday aan ka hadlaynay xeebta saarna wadadaas wali ma gaarin meel dhexe joogan meeshaas dhexe ayay caawa ku sugan yihiin oo macnaha wadadii kale ee la lahayay Salaaxuddiin ayaa u go'an kaliya marka wixii maanta dagaal ay soo qaadeen wixii weerar ay soo qaadeen wixii diyaarado cirka laga soo ganay oo ay ka soo galeen ka qayb qaateen dagaalka halka lagu soo qaaday waa marka waxay yiraahdeen hawsha sidaasay marka ku dhamaatay waaye marka arinta kale ee muhiimka ah qariidada aan idin tuso sida arkaysaan markan dhinaca badda waxaa ka imaanaya
diyaarado ayay leedahay jasiira ayaa galabta ilaa caawa aad uga yimid si ay waddadii ay soo mari lahaayeen u furaan. Diyaaradahaasu marka waxay duqaynayaan waddada shaaric la yiraahdo waddada saaran badda inay markaa furaan shaaricu rashiidkaas geesihiisoo dhan sida idinkaga muuqata sawirka waa u jeedaan jasiira noo calaamadaysay. Diyaarado dhinaca badda ka imaanaya ayaa duqaynaya, taangiyadiina halkaasay joogaan. Marka inay waddadaas ay ka go'an inay kala jaraan magaalada, xaalkooda marka kaartadooda waa sidaas waa tahay. Marka macluumaadkii oo dhan baa isku soo aruurinay galabta ilaa caawa wixii dhacay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan u mahadcelinayaa in badan oo barnaamijka fariimaha soo qora kana qayb qaata. Fariimihiina waa jeclahay, waa akhriyaa soo qora. Sidoo kale inta barnaamijka laaggaraysana aad baan ugu mahadcelinayaa. Inta aan laaggarenna waxaan ka codsanayaa barnaamijka inay laaggareeyaan oo ay sheergareeyaan. Haddaad ku cusubtahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusubtahay Facebook-kana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.